ama uu xaqiijiyo guulaha sababta uu ahaa waxa nimanka in la dagaalamo waxay dhalisay aad ogtahay in cunuqabateyntii hubka dalka laga qaado in maxaa ku dhahay dalka deyntii laga cafiyo in maxaa ku dhahay يعني اللي جف فكره مستقبل دخاله السوق أو محل يراه ذا يعني دخاله أو بالشدة دخالها برج أفريقيا يعني إي سي إنه كبيره وحكي أنت طبعا محل يراه ذا الدجال كان يمكن كان إياه جبنته ذا إن لو يخوده ذي جريتان كوده لو يخو وهي السود هذا جسي إن محل يراه ذا سامين دبلوماسية إنه قبل كجيس كأفريقيا وده كان قوي ذا شو ورقبلات كإيجاد ما تغنى ما أنت وجامنتي een executive ka maxaa la fulinta inaan xubin sare ku yeelano een waxay runtii ma taqaanay han xog la dadka Soomaaliyeed u gelisay in yaani ay Soomaa of Soomaaliya inuu isku dayo in maxaa ku dhahay een ururka midowga Afrika hoggaamintiisa inuu tartamo oo aad ka warqabto reesaar ku hayeenkeenii hore ana wasiirka arrimaha dibadda Marwo Fawzi Yuusuf Haaji Aadan inaan ma taqaanay arintaas u taagan tahay Umar Cabdiraxmaan wuxuu ayaa ila isku dayay ugu soo Umar soo dhawow xilligan oo Al-Shabaab dagaal dhinacyo badan uu ku furan yahay maxaa keenay kara in maleeshiyaadka u dagaalamayay ayagoo farxanaya ciidamada xiriir la soo sameeyaan oo ay soo dhiibaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سؤال وكدوا مركو هوري برامج كده درع رنتي الله حوغن او متقنا اي سو ديبياشا وركه قوارجت حبليه كترسنا هي مدوين كو دبي سركع حوغ لما تقنا سمينايو وان كنت المامي كرا رنتي وا سهل اسغى ايماداي ماها طبعا مر إلها وفجيو إن متقنا يكفى إذا استان فرصة دي عفيس كهذا من العلاج المريض الفدرالي الصومالي الترحاس الشيخ محمود أوبيحي طبعا وفرصة دي أطاح حق هذا يكفى إذا استان لكن وسهل صغير ما ذي معها قاعدة وليس بدنا متقنا لنا أو بلغ الساري وحد كبر قبطة المدد الأول الصناعة هذا متقنا يعني الدجال حوق لأن دنا يوكل جديد سنة وقص عادي وهي كده بدي بدور شيء من هنا جمهورية هي دولة العصور هذا ثلاثة جيوكتيمات كده حكمك وحلو صوت أمريكا الدجال هذا دنا عيدا كده جديد سنة لوقع ذو حوق دنا ايديولوجيا ما فكرك كواحد متقنا ذاتك الصومالية حق الدين توده وغمرين هبابين يسي waxaa la socotaa in mataqana dhinaca dhaqaalaha in aad looga wiiqay oo dagaal xoog leh mataqana lagu sameeyay dhinacyo kala gidisan ah dabcan waxaa la ogtahay in from Muqdisho ilaa mataqana Soomaalida waqooyi ilaa Looyacada maanta inay isku furan tahay runtii wax sahal isaga imaada ma ahayn dagaal mataqana yani aad maaragtay maxaa la u kululaa ayaa dhinacyo kala gidisan oo ciriyo dhulaha looga qaaday دينا عكلم حاضر هذا وهادينا السعودي نقال حاجة ما تقنا حاضر هذا السوشيال ميديا هل بتكيس لو قسمين هاي مرشد الصومالي لو هي فهمين إن كوه ضان أي تكوه ما فيها وأبابلن وأنا الدين شقة عويرتي أنا كلهن يعني إلا هذا سرت هذا يا قابل اسميت كذا يوحي دتك كو ما تقنا محاضر هذا مرن هبابي جرين إني واحد كم جيران تاعي وهي كم تاعي وهي سوق قابني ساعة أمري كذا يوم تقنا جريتان كذا سلوا كل عمر مدة الصومالية شروينه جانوري 23 2030 يعني 23 لقبتي يعني سنة كلا صار ضعفي بشي سكواد سد عرواتن كده الشركة لقبتي وينا محالي رادا كوح دان متقنا آد سديني الله أقول فقري وعلم الصومالية فرق وينكو ذا كرق دي السن اسكوا وافقين إني كوح دان كوح قوارج وانا متقنا يعني واحد إيشي جانا يان أنا المحاضرة واحد ما تقنا كجرين سدوا كلا دوا عندك الصومالية ما إن الله عمل الدجال baaqeedaas kala gidisan oo soo baxayna waa meel dhinaca kala deegaanada iyo dhulka ay ku sugnayeen waxa jirimay dhibaatooyinka iyo dulmiga ay ka geysteen laftigeeda wuxuu ahaa mid ka dadka Soomaaliyeed baraarujiyay deegaan laga qabsaday oo ay adeeg bulsho ka fuliyeen habeeraatay ma jirto bal markay baxayaan ceelasha ka sameynayeen kii ay mataqaanaa duugi karaan waa duugayeen xoolihii birinayeen dadka ay mataqaanaa maxaa la yiraahdaa birmageedada yacni caruurta iyo waayeelka birinayeen dirayeen baawurta ku gubayeen yacni waxa waa koox maafi abaabulan oo yacni wax arxan ah oo ay leeyihiin marka qofka yacni soomaaliga ah ee mataqaanaa dhalinyarada ah ee aqliga ka xadeen asagoo yar oo
daa laba iyo toban jir ama saddex iyo toban jir ah ilmu ku biiray wuxuu garan karaa wacyigiisa kor u kici karo fahamkiisa kor u kici karo waxa ay ku dhaqmayaan inaysan diinta islaamku raadna ku lahayn uu fahmi karaya marka waxaan qiyaasayaa ama aan aad u fahamsanaya ama aan ma taqaanaa yacni isleeyahay inay ugu wacan tahay isa soo dhiibitaankan kooxda in ma taqaanaa dhagaraheeda la fahmay sidoo kale culayska dagaal oo dhinac walba ka haysto asagana laftigiisa wuu sahli karaa waxaad kaloo ka warqabtaa in isa soo dhiibista marka laga tagay kadib ajaanibta ayay ku jireen inay farxanayaan oo ay baxsadiyiin dabcan waxaana ma taqaanaa inay laftigooda ogaan karaan gulufka xoogga leh ee kusoo socdan way fahmi karaan marka inahaasaa ma taqaanaa islesababi karaa inay kusoo dhiibaan laftirkeeda waxaa jiray in culeysyo badan oo dhaqaale kooxda la saaray akoonno badan oo dadka ay ku baadi jireen lacaga joogta ah ay ugu dhici jirtay ku qaybsan jireen oo midkii midba meesha uu ku sugan yahay ay ku gaari jirtay ama gunnadiisa ama lacagahooda qaarkood haatan meelaha ay iska soo dhiibayaan nolosha ay ka soo baxayaan waxaad moodaa iyagoo duruuf aad u xun ay ku haysato inay soo baxayaan ma sababta qayb ma ka noqon kartaa in ay gaari weysay dhaqaalihii iyo wixii ay qaybsan jireen meesha ay ka baxday dadka laftirkooda ay baadihii ay deegaanada iyo tuulooyinka qaadan jireen way yaraato oo isu socodkooda iyo inay iska warqabaan kala shakiya jira maadaama duqayn lala kortaagaya laftirkeeda arrimahaasoo kale salkama ku hayn kartaa xaqiiqo waaye runtii waxaad ogtahay sidaan kuu sheegaba in yani factoriska ama qodobada mataqaanaa yani dhinacyada laga weeraray xoogga laga saaray dhinac military iyo dhinac maxaa la yirahda fikir iyo dhinac dhaqaale intaba isugu jireen ahamiyadda la siiyey marka in kooxdan si dalka looga cirib tiro in dhaqaalaha ay dhinac walba lagala dagaalamo waa tan ma aragta soo dadejisay in ay maxaa la yirahdaa yani kooxda inuu ku rucbi inuu ku dhaco waa saxoo mataqaanaa duqeymaha iyo ayaga hadda dhalinyarada kasoo baxsanayso markii la wareysto waxaa garan kartaa inay tilmaamayaan in maxaa la yirahda xaalad quus ah in meesha looga nool yahay waxaad garan kartaa in mataqaanaa culeysyo dhaqaale inay meesha ka jiraan oo timir iyo mataqaanaa wax saas ma aragtay waxyaala noocaas inay mataqaanaa ku nool yihiin marka waxaa meeshaas ka fahmaysaa kooxda dhaqaale dari saa'idana waa food saartay xaggii mataqaanaa military ahaana waa loo jibiyey ideologically ahaan dhinaca fikirkana waa loo jibiyey marka moralkoodi mataqaanaa aadu mataqaanaa isu dhimay koox mafiyana markay fashilmi rabto dabcan ayadaa laftigeeda kala shakiso marka qaab dhismeedkooda xataa laftigiisa yani sidii hore ma aha hadda saad dareemi karayso dagaaladii ugu cuslaa ee muddada 2 sano lasoo dhaafay xooggooda waxay ka dhaceen dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle jubbaland iyo mataqaanaa iyo koonfur galbeed dabcan dagaaladu kama marnayn way dhacayeen hase ahaatee focuska wuxuu saarnaa labadan dowlad goboleed ee kale haddana saasay tahay soo dhiibista yani meelaha mataqaanaa yani oo qaybay ka yihiin oo si xooliya uga soo baxsanayeen waxyaalaha marka ugu wacan wax kale ma aha waa nimankan mataqaanaa bulshadii ayga isfahmeen waxaa dareen mataqaanaa soo ifbaxay yani dhaqaaqa dowladdu ee sameysay oo maxaa dhinac walbo hirgelintii adan hadda la yirahda tubsan oo kale dhinaca intelligenciga oo mataqaanaa maxaa la yirahdaa yani muddada 2 sano si xooliya u shaqaynayay ku darsoo hadda mataqaanaa dhiig cusub ugu sii shubay oo hogaankiisii wax laga bedelay si maxaan ku dhahay energy cusub loogu shubo waxaasoo dhan waxay ku tusine ahmiyadda dowladdu u leedahay kooxdan in mataqaana meesha laga saaro rajadu marka in nimankan maxaa la yirahda soomaaliya aysan mataqaana kusii nagaa karin oo dalkan waayahoodii uga dhammaatay dadka soomaaliyeed aad ay wada aaminsan yihiin waa sababta ay ugu dhiiradeen in mataqaanaa yani meel waliba inay uga hadli karaan inaanan maanta maxaale wax baqdina laga qabin that's why marka nimanku inay mataqaanaa waayahoodii dhammaaday ayagu waa garan karaan way dhowrow waa la duqeynayaa nimanka gaadiid iyo dooman iyo waxyaabo badan oo agabyo kala duwan mararka qaar meelaha ay ka dagaalamayaan u siday ama hub ama agabyo kaleeto oo adeeg oo caafimaad ama daawooyin ama cunno ayaa la qabanayaa oo intelligenciga kama marna xogahooda in la helo wax kastoo meel usoo maraya sababahaas laftirkeeda qofkii oo duurka ku jiray 1 sano ka dagaalamayay oo hubkiisana gabaabsan yahay nolol kaleeto maanta uu ku ciirsadana aysan jirin laftirkeeda culays intee la-eg ayay dagaalka inuu kusii jiro sababi kartaa ama iskaga soo baxo
طبعا حد يعني أورك بلوضة هاد أقدم به طبعا وحاجري حوغاها دقالة دي متقانا ملتري إن سيون مارك تقابير إنو جري حساء هاتي دادك صوماليا دوحا مهيمة إنه متقانا فهمان لنصعدان دقالك بطاعتا بمي إستاقين دقالك وحوك السعودي دينا عم حالي راعونا قبطينا نمكلو هاي إركا لغا هرتاقنا يو متقانا ديارة دها دقين تاميشي إسكو أرور صدام بمي حاليا كل فناي ونضي إي متقانا سيدكي لغا هرتاقنا وحينا قبابي سيك نقدين طبعا مركه ماشي سوحا كغرا كرتا ان كوخدان حالي روايه دي سوق بغبوبي ان اي سنه متقنا كسي نوران كرين ظروفها جرو مركه ان دنيردي كسو فرحدان ان وهي كتسني غبغبودا وحانا اوغاتا ان دنيردو سدان ان كبدن سو بحسنه حس هاتي وحجر التهديد هجوميات يا متقنا ان محل الى العلينايا يعبسجلين قاركود يعني دغالدي هذا xiliyadii dagaalka aadka u cuslaa gobolka Hiiraan waxaa la xusuustaa deegaanka ee Hareeri in dhalinyaro lagu haleysaga xirxiray oo dagaalka in maxaa dagaalka la keenay tabaan marka meeshaas waxa ku tusanaysaa ma jiro moral oo nimada ay xataa la yaqaan ninka dagaalka ma jiro moral iyo mataqaana iyo doolis iyo rabid ee maanta kooxda loogu dagaalamo ma jirto kooxda awood ee dadka ku haystaan waxa mataqaana afkaartii Boko Haram kooxda la dhahay oo Nigeria ka dagaalamaysay oo caruurta yaryar inay afduubtaan Korean kadibna dagaalamay sidii oo kale haddii mataqaana wajahayaan yaacna waxna xariis ah iyo arxan ah oo ay kooxdaanu leedahay inaysan jirin dadka Soomaaliyeed aad ay ugu baraarugeen marka waana yaacni faa'iido weyn oo ay mataqaana dadka Soomaaliyeed soo hoyatay runtiina waxa amaan arintaas mataqaana ku mudan dawladda federaalka Soomaaliya oo dabcan dhinac walba mataqaana diirada ka saartay in sidii nimankaas maxalliga loo weeqilaa awooddooda iyo jiritaankooda way عمر واحد جرى ولي كوحدة إن أي جرتانكو ده سي دفاعيا أو أي وير الرو مارت أما كل فوق دقائق أما إن أي ميل داخل تير هذا اللي بعتبره كجيستان أما أي دتك كوه جومان كان حس تظا بعد دي تي كورت ما ده فكر كود إن أي بوصوين إن ده ببوي كو قادان قوه ده كان حس كجينا يان أرمى حاسو كرسي meesha looga saari karaa ay ku muujinayaan jiritaankooda iyo hujoomka dadka ay ku hayaan runtii arrimahaas maxaa la yiraahdaa kooxdaanu yaani waa jirnaa ayagoo mataqaanaa isle oo in maxaa la yiraahdaa ra'yigaas yaani dadka si ugu cabsigeliyaan ee ugu sii baadaan falal mataqaanaa yaani ammaanka lidi ku ah waa ku kacayaan waxaan ogaanaysaa su'aalo daqiiqad iska daaye البرقسي كميدة محل إلى ساعدة أفراد ساعة كميدة أو يسمى كفكرين إن ضد صوماليا نباتيان أو يحسلون ذي متقنا إن بتقليد عرق لذيان ويسمى كفكرين أو تمجرت لكن إلهها كم هذلة كذبوا هام هذا أصلا متقنا إذا ماذا قلب السيد قيبو ذاك الجدسن dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii maxaa la yiraahdaa ayagana u taagan geesiyaashaas oo ma taqaanaa dhagar kasto ay soo abaabulaan oo ay soo qorsheeyaan ka hortagayaan dabcan inuu ilmo dhowrto mararka qaar wax waa dhici karaan laakiin waxaan ku kalsoonahay sida hadda wax u socdaan nabadgelyadana jiljilaac kuma imaan hadda waxaad ka warqabtaa magaalada caasimadda Muqdisho isbeddel amni oo maxaa la lagu dirsaday inuu ka jiro haddana saasay tahay ka zuuli maayaan inay ma taqaanaa dhibaato qodayaan iyo wax inay geystaan laakiin waa laga hortaagay hay marka tan ah maxaa la raasay looga hortagi kara waxa la leeyahay in aad loo sii siyaadiyo qalabkan ma taqaana kaamirooyinka CC kaamirada wax weyn oo dabcan ka tarayn amaanka sidoo kale in ma taqaana tayeen iyo dib u hagaajin lagu sameeyo ciidamada ma taqaana maxaa la yiraahdaa difaaca shacabka ama dalcadka ayaduna dabcan waxay wax ka geysaneysaa dabcan in cadawga dhigartooda laga hortago sidoo kale ciidamada ma taqaana amaanka magaalada hadda ilaalinayaan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida meel walba ay ku sugan yihiin gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo jiidaha ku sugan in aad loola socdo dabcan duruufahooda iyo maxaa ku dhahay dhiirrigelinto in aad xil isaga saaro waxaas leeyahay haddii intaas mataqaana la isku xiro cadowga dhagarahiisa hal baad lagu dhisa noqonaya way cumro waxaa jirta in milishaadkan al-shabaab maxadhooyinka dalkan ay ku reebeen markii dib loo raad raaco
dhibaatooyinka siday u soo maleegaan, sida ay u geystaan, iyo xogaha dadka ka qarsoon aan la heli jirin ee meelaha ama weerarada ay ka geystaan ama dhibaatooyinka ay waafajiyaan. Laakiin haatan waxaa la arkayaa in raadadkooda iyo dabagalkooda iyo halkii ay soo mareen iyo meesha ay kasoo bilowdeen xogahoodii dadka Soomaaliyeed ay la soconayaan oo lala wadaagayo. Maxaa arrintaas suurageliyay? Waxaan isleeyahay dabcan kooxdan laga soo bilaabo xilligii ay toos usoo ifbaxeen barashadooda oo ku aadanayd sanadkii 2007 iyo wixii ka dambeeyey, nuuca ee mataqaanaa dadka u dhibaateynayaan iyo dhagartooda abaabulan waxay ahayd dabcan yani nidaam oo maaragtay qaab ayaga gaar u ah dadka Soomaaliyeed. Marka dabcan khibrada laga qaatay dowladnimadeenana maxaa la yiraahdaa marba marka dambeyso kobac iyo mataqaana waxay sameynaysay iyo maxaa la yiraahdaa iyo maaragta horumaray sameynaysay waana xoogaysanaysay inahaasaa. Marka waxaan isleeyahay nimankan in mataqaana la fashiliyo oo maxaa la yiraahdaa dhagartooda laga daba tago inahaasaa qeyb ka ah. Dabcan halka talo aan isleeyahay waxay aad ugu haboonaa lahayd in yani la adeegsado wax badan ina tarinaad isleeyahay waxa waaye xagga media in mataqaanaa yani propagandada xagga media ayuguba aad mataqaana dadka ugu dhibaateen jireen iyo maxaa layiraa dhalinyarada ku qalji jireen oo yaryar qalbiga laga xaday. Dabcan in mediaha siyaasad lagu wajahayo nimanka khawaarijta ah in maxaa la yiraahdaa yacni dowladda federaalku inay dejiso iyo dowladaha xubnaha ka ah gebigoodba lagu focus gareeyo, dabcan waxay muujinaysaa in dhalinyarada la khalday ee la joogto iyo dadka maxaa la yiraahdaa meesha deegaanka ay ku nool yihiin meediyaha inuu gaaro wax badanay tari doontaa waxaana ay ku dambeyn doonaan yaa ay qariyay gaari doonaan marka ugu dambeyso.